مسؤولين تقرب كدن يرد حسب كلمية قبل كتقدر أو ورباهن تكلها لين مجال ذا برعاء أيام ما هنق أدري عد كستو الله شقيس معلمه وحسب كلمية كتري الله لها دور شدا وعن يسيد وكل مسؤولين تن الشعب كسومالي لا نوب باقين إن لا إلى اليوم نبت قلي ذا إسلام ركان الله جهر دعين التيتش ذا رسمي جاه كوميشن قدر شو إن كسو صار يو حان أم هذا نقل النهرنتي الردي دن يرد نلسوش قيي waxaan u mahadnaqayna forumyada kala duwan ee la soo shaqeeyay ee muddadan hawsha wadne xisbiga iyo ololihiisa ee shaqadiisa ee waxa ugu horeeyay inuu hor mahadnaqayna hoggaanka xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga oo jamjaahid Muusebihi Cabdi waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqayna oo aanan ilaabi doonin taageeradii iyo dhiirigelintii iyo iskarabtaagu noo sameeyay gudoomiyaha kuxigeenka koobada xisbiga kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxaan u mahadnaqayna guddiga fulinta xisbiga kulmiye gobolka Tabdheer guddiga ololaha xisbiga ee gobolka sidii wanaagsanayd aan u soo wada shaqeynay waxaan u mahadcelinayaa dhammaan baacid ka soo nagala shaqeysay ka garab dhalinyaro ahaan hawlaha aan wadnay ee ahayd sidii xisbiga guul loo gaarsiin lahaa doorashada qurux badan baa dhacday taageerayaashii iyo hawlwadeenada xisbiga oo ay ugu horeeyeen hoggaanka xisbiga garabadii dhalinyarada guddiyadii kaambeynka iyo dhammaan taageerayaashii sida hagarlaanta u daba taagnaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyartii xisbiga kulmiye la shaqeyn jirtay dhiigooda oo hurtay waqtiga badan la shaqeysay oo codaysay waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dhammaan asxaabtiina la shaqeysay waqtigii aanu ku jirnay kaambeynka xisbiga dhalinyarada tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka oo iyaga laftarkoodu aad iyo aad ugu ula shaqeeyay xisbiga siday ula shaqeeyeen iyo muddaday ula shaqeynayeen iyo siday u samreen iyo sida codka ugu bixiyeen ba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kala sidoo kale u mahadcelinaynaa madaxda gobolka xisbiga iyo kuwa kaambeega sidii wacnida ay nooga shaqeeyeen hadalnaa garabka dhalinyarada annagoo garabka dhalinyarada ah ee gobolka Togdheer waxaan maanta si mug leh oo miisaan leh ugu mahadcelinaynaa dhammaan dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee u codeeyay xisbiga kulmiye waxaa guula in qaranka Soomaaliland doorasho ka dhacdo waxaa guula qaranka Soomaaliland in kuyiyo aan la isqalindaarin doorasho loo galo waxaa guula in saddexda musharax garbaha isqabsadaan waxaan insha allah biidnillaahi kariim rajaynayaa in saddex doorashada waxa natiijada kasoo baxda ay ku qanci doonaan saddexda musharax ee u tartamaya xisbi madaxweynenimada jamhuuriyadda Soomaaliland maamul harto waxaan maad celinayaa cid kasta oo garabka dhalinyarada gacan siisay ama la shaqeysay intii ay ku jireen hawsha adag ee xisbiga haddii ay ku jirtay kaambeynka ee gobolka ee Togdheer haddii ay tahay madaxda gobolka gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiga kaambeynka iyo guddiga xigeenka xisbiga maxaad ka ahayn sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada Abuka Carabi Dheeye oo hawl miisaankeeda la qabtay waxaa kaloo mahad gaara mudan dhammaan dadweynihii ka qayb qaatay si uu xisbigan usoo bixi lahaa kulmiye waxaana mahad gaara sii mudan garabkii dhalinyarada ee xisbiga kulmiye ee iyaguna howlgalka weyn ugu jira si uu xisbigan ugu guuleysan lahaa oo horkacayo Abuka Carabi Dheeye Axmed Salabaan Carab Axmed Kaafi Bulsho TV Burco.